وفدي كسعوده هيئه سوغالكا ادونكا اي اي او ام ايا waxay maanta soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee Baydhabo waxaana kulan ay la yeesheen kusimaha madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ayaa waxa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi markii uu kulanka soo cilaaday kadib waxay si wada jir ah ula hadleen saxaafada and to see the excellent support from the government here. I would like to thank you very much. And although it's my first time here, it won't be my last. I will be here again. Thank you. Runtii meelo badan oo maamulka soo marsiiyay degmada iyo wasaaradda maamulka ee shaqada furaha iyo hay'adda qaxootiga intuba waxay soo arkeen meelihii barakacyaasha iyo meelihii wax ka qabanayeen degmada Baydhabo. Gabagabadiina waxay kulan la yeesheen golaha wasiirada gaar ahaan wasiirada sanitaarka oo la shaqeeyaan runtiina fikradbada baa la isku dhaaftay i o mna inay wax badan tarto maamulka koonfur galbeed ayaa isla qirnay waxayna ballan naga qaaday hawsha hadda ay noo hayso afar jibaankeeda inay micnaha kusoo kordhin doonto adullahi raal ka noqdo waxaan leenahay aad iyo aad ayuu ahaa shirka miradhal iyada iyo inta ka hooseyso shaqaal oo la shaqeysaba waxaan leenahay aad iyo aad ayn kaga mahad celinaa dadaalkiina qaxootiga gacantaad naga siisaan dhaqacelinta gacantaad naga siisaan muxuu ahaa jidadka gacantaad naga siisaan iyo dhismooyinka xafiisyada qaarkood ee wasaaradaha ceelasha aad u qoteen ummadda intuba waa waxqabadka iyo dadka la soo celiya laga soo celiya dibadaha gacanta ay geeyaan iyo siday u dejiyaan ayada iyo hay-adaha la shaqeeya dowladda ka tirsan iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa umad celinaa hay-adda socdaalka adduunka ee i o m ayaa howlo badan ka haysa deegaanada koonfur galbeed soomaaliya tan iyo markii dhadabada loo taagay maamulka koonfur galbeed soomaaliya xasan cali daawid xasan sheelare star t v baydhabo